عمره وتشوبا سينا عمره تشوبا شقيا عمره تشوبا سينا حنا ما اقول سكرنيه ما تصدق وحير دينا نحي عفله قاعد اقولني كذا رجع والله هذا قاي سو دمر والله هذا وحا ليدهي انا مودل واجوغا اديك فيري وحا كدارتي انا بينتوت وحا اوغان دونتا هذاك ما فينا ما تنو كسو لاابتو وحا بين دونتا هذاكاغا ان شاء الله قبل وي سو فرصتا يوتيوب سو فرصتا ان لو سو وعي اد كدارتا هذاكاغا تفهم ان لو كدارتي ان لو سو وعي waan isoo wiciin oo liddiriid mid qof igala hadlo arinkeeda gabadha ma laha baan ku dhaartay oo xuniya isku beesha oo ilmaha uu ligama dhalay ku dhaartay waxa sudan laakiin arinkaaga waxa beelin doonta waan inaad mid qataar run iyo beem waxa kala sheegi doona insha Allah markii gabadha geedada ku soo dhamaato ayada YouTube waraana aad beem ka dhageysanayay waxa ay koora been ii sheegaysaa dhays CK YouTube tiisa wuxuu ku sheegay gabadha inaad hadal soo gudaha faato yaa ka adiga waxa ay koora ninka beetii ii sheegay soo midii waay hal mida Allah raal mida saaxibkay Somali gamer hal mida hor dhiga اريا يحبل ماناده نيروبي وكسو بلاابه او تاريكا وريجين اريكا ميغا كدما تاريكا وريجين ميغا وريجين ديسده اريكا وريجين وا امستي اني عيال هاي مودين اف سومالي ما قاني اف سومالي قفا قو هاي غدين عرور هاي غدين امور هادلك وته كبعدا هادليا هادلكاغو كو دمهست امو سموودكا غال عرور اسكدي بيش يحبل ما جوغو بيش يحبل ما جوغو ور ما منافس ما قف اسكدي اسكو دليسا عاد وها كو هادل ماداو حتى امستي يحبل بيش ما حكيلي af Soomaaliya u jeeday yahbul bisha maxakeen oo ku ixtiraamaya emudka gal ma yahbul bisha maxakeen arin baa laga hadlayaa laakiin laga halaabin arinta arinta laga hadlayo ma yahbul bisha jooga yahbul bisha ma jooga Soomaali gamer mud gal emudka gal amora ka baxay amora qofal basiinayo amora qofal basiinayo en adoo ba santeen marka ii kaan hadalkaan aan ku jino ila kara ana qoto ma ana qoto braad ana qoto yaani magacan soo qaaday may amora ana xusay ku xusay siinka amus gal mudka gal amora barnaamijka wad hadii aad mid qataa leedahay dhisiika caaw dhan hadlayna waa gooni hadalka adaa ku wad muusika mudka galo adina hadalka wad ka bacd ii soo wareejada ka dhimis waa intaas ninka barnaamijka loo soo furin barnaamijka la fuul anagu garba ka gal jinna caarur manina social media hada ugu horeeso okay aniga waxa kaana af Soomaali badan af Soomaali meel lagu sameeyaa kan maana ee brada mid qataa amoro hadalka mid qataa gal Soomaali gamer ku ciyaar rad mudka gal hal mid waxaan rabaa ilmo adeeryaal oo Soomaali maxamedey 3300 daawaneyso koow in horto la isku tubaraaco dad loo tubaraaco ama shakhsiyaad loo tubaraaco ana uma soo furin barnaamij fiican aan noo socday hooyada Soomaaliyeed oo caawinayna arinteen ina kala leexano aan diidina ilmo adeeryaal farfar ku taageysan noqon qof kale uu soo durin Soomaali gamer arinta sida uu wadnay oo hooyada Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed oo nan u kacday waxa weey isheg aan ku socono yaana kale xano wadadaas hadaati yuubosa meesha soo koray fikrado ka hadlay oo anaga obsid nagu ah sidaas ay tahayna waxa weey hoos geeyney waa dejinay walaalkeen waxa dha in aad eero waxa weey maanta noomaar wad hooyo Soomaaliyeed eedo taagan tahay waxa weey qof cudurdaar loo raadinayo la dhaqayo ka yeelimeyno kaaga ogolaameyno maadaama meesha aan u soo furnay in hooyo Soomaaliyeed maanta in garabkeed aad taaganahay hadda Soomaali gamer oo qosii doona cidna hadurin cidna ma taqaan waxa weey ha eedan cidna waxba duusha ka saar in aad yar hooshisa u wadni aa u wadno ana ma may een amor walaalka ku salaamaya een iyo een Soomaali hada dhamaatay waan salaamaya ku dhaha een beeshan qof ma taqaan tala isag de een raadsanayo oo lacag ku raadsanayo beesha ma laha beesha waxa laga hadlayaa gabo Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed oo aan la dhanyar Soomaaliyeed oo aan la xirtay oo ma taqaan u gambiyay weey marka muhiimad aanu ka hadlay waxa weey cadaalad ina ka hadlo inta hadlayna waxaan rajayn doonaa inay laga soo dhaxgelin hadii hadal loo baahan yahayna hadda hadal si hadlo waana mud baan si galaya hadii hadalkayga ma taa dhaxgelin hadii hadalkayga dhaysade hadalkayga hadii sidii dhaxgelin hadda taa hal hadlo wii hadlo dhahal marka hadalkay galana ka bacdo hadlo inta kale sameeyay amoro ikan Soomaali gamer waxaan daawanayay 3500 qofood oo Soomaaliyana daawanaysay horena 4000 qofood anoo daawanayay dadka meesha saaran waa dad wada saameen daawashada macna ma la route laga hadlaa macna dagaas dad wada saameen le way adigu waxa tahay nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo walaala oo hadda meesha ka qiray ina gar gali jirtay garna taqaanid aqoon u leedahay meesha baan nala saarnay rag waaweyn anagoo ah oo ku dhageysanayna oo garqaadasho aan leedahay ba meesha madasha ah Soomaali horteeda ku carartay oo ka digtay inta carurta ah carartay waa soo noqotay
apologize maadan bixinin wax raali gelin ah ma hadlin diila hada ma la hadlay hada iyo de ana kaas oo dhex gala dhuutiyan diidaya macnaheedu waa inaan ku saxan raba wadadaadi aad qaadato wadada saxda ah marto hada waa daa griyashaan tahay saa sheegtay hadii kale tan de meesha ii sheeg markii noo saa anagu noogu faraqaysan kugu faraqaynaa ilaan caayig maniin meesha inta loo soo koro hadana loogu degay hadana la soo koro dad dana ka dhaco oo wax ka dhacaanahay gabadha Soomaaliyeed isku keenkeentay oo waliba ii sheeg gabadha wanaageeda iyo hooyo iyo wax wanaag aan raadinayn ninka ka ciideenaya hadda aniga aadiga ku arko adiga ku arko shakhsiyan sababtu waxay tahay adaa cararay haddana adiga ii sheeg waxa watid waran iyo ii sheeg hadal hadal ku taagay gabadha hooyada Soomaaliyeed meesha isku aanagu ku caawinaynaa wanaagaasaan wadna qofka adiga aad rabtid inaad gooni u abaaratid meelaha leedahay goonidaada iyo meelaha ku abaaro meelaha ku raadso meesha waxaa u soo kortay oo aad uga degtay raaligelinteedana si rag waaweyn aanahay intaas weeye garta intaa idhiahayd meel ay ugu dhiileed baa maanta meel kugu dhacaya Soomaali gamero intaa ka garbax kadibna hadalkaaga oo wanaagsan oo aadna qofna farna ku duuqin wiilasha annaga meesha ka hadlay wanaaga sheegeen gabadhaana inay caaguyaan ay diyaar u yihiin inaysan aqoonna way sheegeen wixii kaloo banaanka annagana ah banaanka inigiin wixii horena waa ka garanay aan u soo fadhinay oo afarta saacadood inaan naga hadlaysan marnaba Soomaali gamer ma ogolaanin ama qaab qabiil ama qaab kale ama nooc kale ama asxaabnimo ama wax kale ay ku raadinaysan aday ku taala laakiin muhiimadu waxay tahay fontigaas iyo ka abaar halkaana raaligelinta gogosha ku bixi hadalkaagana halkaa ku gal oo wanaagsan waa kaaga baxay mikrofoonka cidkaas u daba gelisana ma jirto assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat ahmed sufwaan ninkar geli jireen waa ahay saaxiib horta gar meel lagu fadhiyo inaan ka kacoota waa ka raali gelin horta ku sheegay anuu horta kama cabsado yaraan qaab ku leeyahay iyo dhamaan CK iyo ASK iyo Umar iyo Amor iyo dhamaan bulshadana daawanaysa igaraan noqdo bilaa aleek koob ay soo galay markii hadda laba jir waa de koob ay ugu badan kolosha ay soo galay samta soo galay oo madqata WhatsApp ku xiri karo dhamaan tii igaraan noqdo Ahmed Sufwaano ma toddon barnaamijka Saudiya anuu laakiin dib baa ka imaada koob ay soo galay fantoma walaalow horta inaad inaad horta anigu wax qabiil horta inaad beesha keentay afkaaga kasoo hada qaadid afkaaga kuma hadlaa afkaaga ku hadasho adiga afkaaga ku hadasho afkaaga kuma hadlaa beesha qabiil ma yaala ila laakiin qabiil ka dhigta ma fiican hadalka beesha gabar Soomaaliyeed baa laga hadlayaa aniga waligaa qabiil ma kama hadlo bulshada Soomaaliyeed ayuu ogtaa aniga ma jecelina ma taqaan taa dahab isuura ma jecli waligeena qof social media ma soo fadhiisa ma jawaabin waligeey forever dadkaasna bulshada ay garanay ma sha Allah alxamdulillah baan leeyahay aniga soo haray waxa weeye anigu farku tiiq iyo maaha ee laakiin waxa ka hadlay waxa weeye inna farta kuma taagayo laakiin waxa u hadlaya si guud oo bulshada Soomaaliye in gabadha Soomaaliye dad badan oo caan ah ay ka caawin waayeen baa anigu ka hadlaya shakhsina ma taagay qofna ma taagi qofna ma taqta kuma socday waxa gudbinaysa wax iyo galay malaha ilaa rubiyo wuxuu sameeyay YouTube wuxuu soo dhigo TikTok wuxuu soo dhigo wuxuu yahay wax iso ku dhisa malaha aniga runta ka hadlaya billahi aleek labada dhalinyaro walaalahay oo madqanta CK iyo ASK walaalno walaalahay ASK afkiisu wuxuu ka yiri gabadha walaashay markay subaxii baxaysay fariixa wuxuu ii sheegtay inay madqanta Al-Aziz madqanta aadayso isbitaalka amur haa misamay waana maqlay saameynaya bulshadu way maqlayeen adoo og ay ku tir gabadha walaashay anaba taagan baha hadii dhigisad horta dhigisad walaalow hadle dhigiso waxa tiri gabadha markay imaanay Malaysia ila soo hadasho isbitaal baa ka dawareegaya waxaan arkay safariixo booqanaysa gabadha Soomaaliyeed adigana rudadaadi arimahaaga iska sii wadato adaa hoota taa afka isku cadeeyay waxa soo haday CK walaakay saddex arin baa adku oo kala qaadaya nimu baa hal qodob baa taabsinaya CK baa soo haday CK wuxuu yiri wuu dhaartay ilaahay ma dhalaysi mid qataa iga dhigu yiri hadii mid qataa gabadha Soomaaliyeed qof ila soo hadlay waxaan igu horeeyay buu yiri yaki mid qataa YouTube u soo fadhiiso arinkan action ka bixiyay baa igu horeeyay buu anigana hadalkaaga waxa beeni doonta gabadha Soomaaliyeed markay ka baxdo mid qataa Isaac geerida ka baxdo oo YouTube ka soo fadhiisto oo wax walba dhacay oo ku sheegisto insha Allah maantaas ogaan doonta ina mid qataa been sheegisay oo dhaarta ku qaban doonto taasana ku xasuusinaya tasdaxaad baa soo hadhay gabadha waa jecla inaa soo qabto waan awood inaa soo qabto qol soo furo laakiin hal erey bay tiri walaalow Soomaali gamer bay tiri geeri baa ku jiraa bay tiri walaalow Soomaali gamer mar jecelina mid qataa hadlo ee waxaan hadli doonaa bay tiri markii aan mid qataa Al-Aziz geerida ka baxo insha Allah aniga mid qataa geerida aan baka ka baxo baa hadli doonaa bay tiri insha Allah taasna bulshada Soomaaliyeed waa inay ogaadaan faantumaha waxaan isugu doonaa insha Allah gabadhaas markay adiga laba soo ka bacay soo qabsato amor aamalka isugu hadalka amor isugu hadii hadalka adigu meesha dhagan u joogan hadalka waxa weeye hadalka adiguna dadka su'aalaha weydiinaysaa si keenay weydiinaysaa dhahaysay
walaalow arrinkaas ma taqaanta ciise maadan baqalmiya oo dhahayay waa karaan luqanaya horta arrinkaas aan waxa kugu huba wana ku dhaaran kara ku tukjac ku maraya gabdho Soomaaliyeed oo isiqaanaan usgaranayaan bay labadoodu intee la soo wada waxay oo rajo mar ah waxa lagu yiri war gabadha Soomaaliyeed baa waxa u baahan garab hal caawiyo hayay bay labadooda afkooda ka dhayn hadalkaas waxa ku ogaan doonta amaro anoo hadalka ma jecel maskuuf badan fiicni hadalkaas waxa ku ogaan doonta gabadha Soomaaliyeed markay soo fadhiisato way dhahdo hadalkaas gabadha Soomaaliyeed haddii taa in la caawiyo qof walba diyaar u ah anana caawina anana garab istaagsan insha Allah dhamaanteen.